أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي وهد هلتي واي سورة دوادة ولا الهيق وحروا إنا كهاد الله تمرتان إذي موقتو مقعي لرده عجو تمرتان محي داو أطهي إيه وحي داو أطهي سحر كدتك الولي باتي قاسة دتك عنو سحر كعلوش كقلو والعياذ بالله انت لحنو صنع الله كعافيو iyo isha timirta waxa ka timaada dhulka barakeysan Madiina Makka meelaha sa laga keenaa Sacuudiga Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka dhibaateysan inay ku caafimaadaan halkaasay ka baxdaa oo dadka markay xajka ka imaadaan dadkooda waxa ugu keenaan hadiyado ina aragteen in kala ma aqaan kulli inta taqaano way taqaanaa intaan aqoonin hadeer aan sharxaya timirtan boqolkiiba boqol waa timir caafimaadkeeda dhammaystiran yahay oo innaba laga sheekeyn karin marka waxaa fiican waxa adiga kuu shaqeeyey oo aad ku macnaha caafimaaday inaa qof walaalka ah aada uu faa'iidaysid ilaahay wuxuu yidhi wanaaga isfara xumaatadana ka hara damoor qof walaalka islaan ah wax u sheegaysid wanaajinaysid waa damoor adiga noloshaada iyo fuujarkaaga ku wanaagsanaanayaan waxaad iska ilaalisiin xumaatada lugooyada inaa qof bin aadan oo islaana dhibaataysaan taasna waana iga tahay marka long time anigoo aada u yar dugsi sare dhiganayo il igu dhacday waxaan ahaaday qof qurux badan ilmo yaro qurux badan dadnimo leh dumarkana markay qurux badan yihiin yani ilka ish waa iskaga dhacdaa kule dumar kale kuma ilaysanayo laakiin waa rag dumar hadday qurux badan tahay wada ee marayso wax ilaysanayo wax u badan waxa waa ragga marka secondary school aan dhiganayay waan xanuunsaday dusha waxa iga soo baxay korka ee nabro skinkaygu isbedelay waxbarashada waxaan ahaa kaalinta koowaad secondary school aan dhiganayay arday akhlaaq badan oo ahaa kulli bin aadanka waxay kugu ilaysanayaan oo waa waxa wanaagsan haddaad wax wanaagsan aadan markaas muujinaynin cid ku ilaysanaysa mare marka isha qofka bin aadanka waxay kacdaa qofka marka yacni uurka uu ka hadlaayo uu yacni cuqudad colaad uurka yacni uu ku hayo oo yacni qofkan dadnimada leh quruxda badan markuu arko uu dhahayo maxaa adigana sidaa u noqonaysa uu qofkaasaa u noqday goormaasaas adiga gaari doontaa uusan afka ka dhihin uurka uu ka hadlay kaas waa marka isha ugu daran oo qofka haleelayso marka dee waxuu ilaahay kuu qorin ma dhaafaysid nin walba maalin farxadeed buu leeyahay maalintaada markay kusoo marto iska sug laakiin qof walaalkaa ah inaad il ku dhibaataysid ma fiicna waxayna ku tahay macnaha naaqusnimo oo noloshaada ee naaqusayso qofkaasna hore uu sii soconayo qofka maanta hadduu arko qof yacni qurux badan ama dadnimole ilmihiis haysto faamilkiisa u shaqaysanayo uu dhaho hebel saanaa tahay dadnimaa leedahay waa qurux badan tahay ishaas yacni qofkaas ma haleysho waa wax public uu afkiis ka dhahay laakiin qofka markuu isha cadowtinimada uu uurka qofka ugu hayo uurka uu ka hadlaayo waa taas isha dadka dhibaateyso iska ilaaliya waxaasoo kale qof horumarsan ama adig kaa horeeya haddaa aragtid waxaa tiraahdaa maasha allah maasha allahdaas aada dhihaysid waxaa laga yaabaa ilaahay inuu isaga kaa sara marsiiyo laga yaabaa ilaahay wuxuu daalacdaa dadka quluubtooda iska ilaaliya isha bin aadanka dadka ay ku cawrinaysiin haddayba jirtaba markaa waxaa igu dhacay sidaas marka hooyaday qur-aan badan ay saartay iskoolka waan ka haray waan xanuunsaday qur-aankii marka anigoo ii socdo oo cabsi badan diiqad badan warwar badan nabrihii wey iskiinka iga soo baxay aan dareemay oo yacni dabeecadeeda ay xumaatay
maalin maalmaha kamid ah gabar walaashay isoo wacday. Waxay tiri waxaa samaysaa timirta cajwada raadi. Timirta cajwada ah 7 xabo early morning intaa kacdid cun. Salaada markaa tugtid afkaaga cadeeyatid adigoona waxba cabin 7 xabo cun. Kabacdi 3 markabo biyaha samsamka ah. Waxay ugu tiri 7 beri wad laakiin aniga 4 beri aan 100% ku caafimaaday. Ilaahay gabadhaasu ii soo diray. Khayr Allah siiya iyadana way dhegeysanaysaa. Marka sidoo kale waxaan kaloo sameyn jiray cusbada. Magaalo waxaan joogay Soomaaliya kamid oo bad lahayn. Cusbada gacanta mugeeda aan baaldiga ku shubi jiray. Waan walaaqi jiray baaldigiyo haaf kore ah ama buuxa. Marka korka aan qubaysto aan korka iskaga shubi jiray timaha ilaa lugta. Waxaa la rabaa jismigaaga timahaaga inaa adiga dhan ku wada qubaysatid biyaha cusbada leh. Yacni isha bini'aadamka biyaha cusbada way dishaa uma adkeysan karto. Timirtaana waa isticmaalay. Marka haddii sixir lagu dhibaateeyey oo ishaas aan sheegay aad qabtid, calaamadaheedana aad ii sheegay isha, qofka maanta dhamma murguu dareemayaa walwal walbahaar. Mindeeda kale qofka isha ku dhacday seer kale inuu ku jiro camal uu noqonayaa. Adduunba inaad joogto iskuma malaysid. Qalbad malihid, balayn malihid, qorshe malihid, hor usocod malihid. Yacni waxaa tahay qof caag oo kaloo meela dhigay. Qofka isha saas waa, saasaa lagu gartaa calaamadaheeda. Wax raja uu leeyahay ma leh qofka marka isha ku dhacdo. Calaamadaha lagu garanayo waxaa waaye seer kale wuxuu dareemayaa cariiri inuu ku jiro. Qofkaas horumar ma sameynayo. Haddaad dhahdid aad usoo bandhigtid wax horumara, jawaab kuma siinayo. Haddaad dhahda shaqayso ama guurso ama waxaana wax laga sameeyaa wax oo yacni faa'iido leh usoo gudbisid, qofka isha qaba kama qaadanayo. Seerka aad ku jirtaa cabsi badan, murugo badan, diiqad badan, iskiinkaagu halaabo, go'aan aad gaaraynin, yacni meel qof la dhigay oo kale waa. Marka inta isha la irdaran Allah ka qaado, waxaan idin dhihi lahaa cajwadan timirtan ka war doona. Aroortii adigoon yacni waxba cunin cadayso, salaadaada tuko, 7 xabo ka cun, biyaha samsamka 3 markabo, ama markaas howlahaaga iska raaco ama hurdadaada ku laabo, natiijo fiicana ka helaysaa. Waa 100% oo la huba ah. Because aniga gabadhaas Ilaahay ii soo diray, khayr Allah siiyo. Adinkana hadda idin sheegayaa ka faa'iideysta. Intaasan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.